galinkii dambe ee maanta wiil dhalinyaro ah oo ka shaqeynayay dabaqan iga dambeeya dhismihiisa oo ku yaala degmada Waaberi ayaa waxa uu ka soo dhacay qaybta sare ee dabaqa xilli uu ku howlanaa dhismaha. Waxaa la sheegay in markii dhulka uu ku soo dhacay kadib loo qaaday isbitaalka kadibna uu geeriyooday. Waxaa jiray warar soo baxay oo sheegayay in wiil dhalinyaro ah isagu iska soo tuuray dabaq ku yaala degmada Waaberi, laakiin marka halkan aan soo gaarnay ayaa dadka deegaanka waxay noo xaqiijeen in ninka uu ka shaqeynayay dabaqa isla markaana qadartii ay dhacday uuna halkan ku soo dhacay. mid ka mid ah dadkii ku sugnaa halka dhacdu ay ka dhacday ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinaya geerida wiilkaas dhalinyarada ah oo la sheegay inuu ku jiray da'da 20-meeyada. shilkan iyo maanta dhacay galabta ahayd maghribka hortiisii, ninku jaranjartaa sare buu fuushana koroyi oo islahaa wax saartii meesha uu ka shaqaysanayay nin shaqaale ah oo dee iska garacay xamaalataa buu ahaa. haddii halkaasaa lasoo markaa uu la soo fakaday meesha uu ka soo fakada fakadku ka soo fakaday wuxuu ku dhacay halkaa meesha dadeer arkaysid ee baalka sibirka ah meeshaas ku dhacay. madaxu markaa dhulka ku dhuftay waxaan markii uu dhaqaaqay ismana rogin, markii uu dhacay isma rogrogin oo qofku de wuu firgadaa wuu isrogaa isma rogrogin. markiiba bajaaj baa la saaray waa lagu qaaday, markiiba waxaa nala soo sheegay inuu dhintay. markaa wax kaloo baalkiina kama dhicin, sida kale jawiga kala degan yahay. askarayow iyo ciidamo way yimaadeen, laakiin dee markii xogtii iyo nidaamkii iyo wixii la helay markaa wax kaloo markaa sayida maana arag waxna dhiba maanaan arag. sida kale waa caadiyay dadku ehel halkan yimi aanu aragna anigu ma jiro. haa shaqaalu ahaa nin shaqaalaa buu ahaa halkaasuu saaraa dee joonaatigiisu ka dhacsanayay bariiskiisu meesha ka dhacsanayay anigu waardiyaa meesha joogay baan ahay. halkaa jaranjartaas halkaasaan kasoo degayay jaranjarta ah baan fuushanaa dabta un baan maqlay mise waa eegay mise isma rogin xataa. markaa markiiba waa la qaaday. markaa arrintiisu wiilkaas saasay ahayd nin dhalinyaraa buu ahaa, ragga adigu hadda dhow 20 jirka ah, ilaahay un xaristoon leenahay dadkii ka dhintayna ilaahay samariye meela kasi waa iska dacaday. horta sideedaba haddii wax dhacaan haddii waqtigu kaa dhammaado lama odhanayo waa hebel iyo waa bahalkii iyo wuu isa soo tuurayo wixii la doonaa lagu hadlaya qof waliba afkiisa isagaa iskale afkiisa waa magac markaa, laakiin wuxuu isa soo tuuray ma jirto. waa maqaadir dhacday ahayd ninku shaqaysanayay xamaalatuhaa feeryaha meel qolo leeyahu la shaqaynayay. markaa dhacdo dhacday ba iska ahayd waa iska been waxaas waa barbagaanta wixii la sheegaa. inta meesha aanu ku shaqaynayay fan markaana waxaan kusoo go'aannaanay meesha aanu kusoo dhacay fan dhiiggiisna xagga meeshaas soo ku daadsan yahay saas aanu kusoo gaarnay meesha aanu kusoo dhacay aanu ku shaqaynayay. wallahi bilaahi ninkan si oon in la soo tuuri iyo in kale kale sheegi karnay fan tanay, laakiin se waxaa maqalay inuu meesha aanu kusoo dhacay marka saasaan waxaan ognaanay ka waraynaanay anayga markii wax oo dhacay kadib soo gaarnay saasaanu ku maqlay inuu meeshaan kusoo dhacay meeshaanu ka shaqaynay may markaas waa la qaaday dhaawac waa markaas la qaaday. Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho.